iska ilaali afartaas inaad ku sifoodid. Haddaad ku sifaysan tahayna, iska baabi'i oo noqo ruux. Khiyaanada aad khiyaanaysid way ka weyn tahay haweenna ka kulusha haweenna ka daran tahay khiyaanada dadka kale aad khiyaanaysid, iyadoo xitaa aysan kuu bannaanayn dadka kale inaad khiyaanaysid. Xaaskaaga waa qofka kugu dhow ee noloshaada. Afar arrimood ay dumarku neceb yihiin inay ku arkaan nimankooda. Guud ahaanna dumarka ma jecla afartan arrimood inay ku arkaan raggooda. Afartaas waxaa ka mid ah: kow, beenta. Iska ilaali, dumarka ma jecla beenta. Runta mar walba u sheeg, ha qaraaraato ha macaanaato, runta mar walba u sheeg. Beenta ma jecla, iska ilaali. Midda labaadna waxaa walaaliyaan: dumarka ma jecla bakhiilnimada. Qofka bakhiilka ah, ninka ragga ah, hadduu bakhiil yahay, ogow qofkaas inuu yahay qof naaqis ah, wax badan ayaa kaa dhiman. Saa daraadeed markaa noqo mid gacantiisa ay furan tahay. Dumarka ma jecla ruuxa bakhiilka ah. Waxay ka jecel yihiin ruuxa bakhiilka ah qofka gacantiisa ay furan tahay mar walba. Wax walba ay u baahan tahay inuu garab istaagi karo, intuu awoodo mar walba gacantiisa inay u furan tahay xaaskiisa. Midda saddexaadna waxaa waaye walaaliyaal, ay dumarku neceb yihiin inay nimankooda ku arkaan. Taasina waxaa waaye alkhiyaana, khiyaanada dumarka ma jecla. Iska ilaali xaaskaaga inaad khiyaantid. Xaaskaaga waa qofka kugu dhow ee noloshaada. Khiyaanada aad khiyaanaysid way ka weyn tahay haweenna ka kulusha haweenna ka daran tahay khiyaanada dadka kale aad khiyaanaysid, iyadoo xitaa aysan kuu bannaanayn dadka kale inaad khiyaantid. Saa daraad marka iska ilaali xaaskaaga inaad khiyaantid. Dumarkana way neceb yihiin khiyaanada. Midda u dambeysana waxaa waaye ee dumarka aysan jeclayn inay ku arkaan raggooda waxaa waaye nadaafad darada. Ninka aan nadaafadiisa, korkiisa, muuqaalkiisa aan qurxinaynin, aan ku mashquulsanaynin ma jecla. Waxay jecel yihiin dumarka raggooda inay ahaadaan kuwa muuqaalkooda iyo madharkooda u wanaagsan yahay, dhinac walba uu ka quruxsan yahay u wanaagsan yahay. Laakiin haddaad tahay mid nadaafadiiba aan ku dadaalaynin, dharkiisa inuu wasaq yahay iyo in kaleb aan kala garanaynin, nadaafadaba agtaada aysan ka ahayn wax weyn, nadaafaduna iimaanka ayay ka mid tahay. Saadaad marka muuqaalkaagii kore inaad nadiifisid, muuqaalkaagii gudahana aad nadiifisid, aad qurxisid. Ilaa qofka mar walba aad jiifanaysid, aad isla nooshihiin, aad isoo kaceysiin, wuxuu kaaga baahan yahay mar walbo inaad ahaatid qof nadiif ah, qof markii la arko la soo jiidanayo, muuqaalkaagu wanaagsan yahay. Saa daraadeed marka dumarka ma jecla ruuxa aan naftiisa iyo nadaafadiisa aan ku dadaaleyn aan ka warhaynin. Marka afartaasi dumarka aad ayuu neceb yihiin, iska ilaali. Kow, waa beenta. Labo, waa bakhiilnimada. Saddex, waa khiyaanada. Afarna waa nadaafad darada. Afartaasi dumarka ma jecla. Iska ilaali afartaas inaad ku sifoodid. Haddaad ku sifaysan tahayna, iska baabi'i oo noqo ruux toosan oo dhinac walbana iskaga dadaal nafsadiisa in wax ka bedelo. Hada wabillahi tawfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.